saaruhu ku dhacay ilaahay uu awl ku celiyo dadka halka reer wajaale isugu yimi waxaan horta ku adkaynaya aad iyo aad iyo aad in ciidankan booliska ee faraha badan iyo ciidamada kale faraha badan ee isugu yimi inay la shaqeeyaan oo dadka dabka baqtiinaya aanay rabshin wadooyinka inay baneeyaan ayaan horta ku adkaynaynaa dadka maaragtay alaabta guranayana inaysan taxadir la waxooda u gurtaan oo ay u ilaashadaan baan iyagana ku adkaynaynaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maaragtay dadkan dhinaca doonaada la soo gurmaday isbeeshali dadka dowlad deegaanka soomaalida ka yimi ee markiiba baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxaan rajaynayaa inaynu iminkadan lasii xakamaynayo aynu ka guulaysan doono ilaahay idankii khayrna waan rajaynayaa